marwo maryan maxamed jirir waxaan halkan ku qabanayaa war saxaafadeed aan kaga hadlayo xaaladii ugu dambeeyey ee somalilan ku soo kordhay wixii ka dhacay ayaan doonayaa maanta inaan halkan ka hadlo waxaa somalilan waxaa ka dhacay 16kii bishii 8aad 2022 mudaharaad salmiya oo labada xisbi mucaarad wadani iyo ucid ay sameeyeen laakiin xukuumaddu waxay ku wajahday gaboodfalkii ugu weynaa abid ee somalilan ka dhaca waxaan marka hore tacsi tiiraanlayaal u dirayaa dhammaan gobollada somalilan 7 qof ee ku dhintay waxaan leeyahay 3 gobol ay ku dhinteen maroodi jeex togdheer iyo sanaag waxaan leeyahay dhammaantiin ama dhammaantiin ilaahay dal iyo dabadba samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaan dadkii xisbiga wadani ka geeriyooday ee gobolka maroodi jeex waxaanu ka soo bilownay dhakhtarka weyn dadkii ku jiray ee dhaawac ahaa markii dambena waxaanu tagnay dhakhtarka amel waxaanu ahayn maaragtay xisbigii wadani haweenkiisii anigoo xogiyihii xuquuqalinsaanka ah guddoomiyihii garabka haweenka fusiye kayse guddoomiye ku-xigeenkii safiya cumar xoghayihii wacyigelinta ifraax maxay ahayd waxaa kaleo iyadana halkaa nagu wehelisay marwadii murashaxa cabdiraxmaan firdus maxamed rooble waxaa kaloo qayb ka ahaa haweenweynihii xisbiga wadani oo hiil iyo hooba isla garab taagayay dhaawacooda maxay ahayteen iyo dadkii ka dhintay tacsi tiiraanyaalena waxaanu u dareynaa mar labaad dhammaan dadkii dee naga geeriyooday oo gobollada dhan ku geeriyooday gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay marxuumiintaasi ka geeriyoodeen waxaan leeyahay ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo waxaan kale oo maaragtay ilaahay uga baryayaa dhammaan intii ku dhaawacantay oo weli alaankaa dad cusubi soo baxayaan oo maaragtay qaar dhakhtarada la geeyay dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka amel gran ee mahayta new yorkgiisa ku yaala qaarkood dhakhtarraba lama geeyna guryaha iyagoo dhaawacan ayay guryaha maaragtay lagu daweeyey waxa weeye dad fara badan ayaa dhaawacaasi maaragtay ayaa dhaawac loo geystay waxaa dadka lala dhacay oo xukuumaddu ay u adeegsatay abid gaboodfalkii ugu weynaa somalilan ee mudaharaad ka dhaca ayuu ahaa runtii waxaa maaragtay murugo leh xukuumaddu inay dadkeedii iyo shacabkeedii inay u adeegsato xabad nool oo aan loo kala aabo yeelin oo ku dhacaysa maaragtay dhallinyaradii dadka ugu badan ee dhaawacmay waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah waxay sameeyaan waxa weeye wadee waa mudaharaad wax mudaharaadna waa la yaqaanaa markuu salmi yahay sida uu u dhaco waa qofkii oo ra'yigiisa cabiraya maaragtay ka hadlaya waxa uu maaragtay doonayo sheegaya laakiin in xabad nool loogu hanjabo oo ciidamadii loogu talagalay maaragtay inay dadka ilaaliyaan inay dadkii si toosa u laayaan oo weliba ciidamada oo dhan iskuma jiraani dad gaar ah oo si gaara u abaabulaa ayaa dadka xoog u laayay runtii taasna waqti waqtiyada ka mid ah maaragtay way heli doonaan waajibaadkoodii qofka qof muslina dila ee dhiiggiisa qaata dee haddaan adduunyada lagaga jarin ilaahay baa ka jaraya aakhiro waa qof gacan ku dhiigla ah marka waxa weeye dadkoodii oon waxba samayn inay gacan ku dhiigla noqdaan waayo dadku qorina maysteen maxay ahayteen maadaama qofku waxaanu hubnisteen hadduu mudaharaadona waxba ma samayn karo xitaa dhagax ma tuuri karo waayo waxaanu arkayno noo muuqanayay maxay ahayteen iyadoo ciidamadii qorigiina ay ridayaan dhagaxiina ay ridayaan marka waxweye yacniga waa fool xumo somalilan ku soo kordhay baan leeyahay dee somalilanna inaynu maaragtay 20 dabadeed inagoon helin ictiraaf helin haddana inaydu saarno tubtii burburka cagta saarno waa wax aada looga murugoodo inta somalilan dee danaynaysay arkaysa waxaasoo dhada waxaa maaragtay dee xukun jacaylka iyo kursi jacaylku dee mushkiladiisu leeyahay weliba mushkiladda wuxuu ku leeyahay
maaragtay madaxda dictatoriska ah ee dalka sida maaragtay ula isticmaalaya wixii aynu dee ka dagaalannay oo kale. Xukuumaddiisii aad baray dee qof nool beebeeyo iyo kaarayaal iyo xilliga ay dhanaanaatay ayaa dadka la marinayay. Laakiin markay cusbayd dee in dhalinyaro la baacsado oo iyagoon mudaharaadka ku jirin la baacsado oo maxayteen markii inankii yaraa ay ugu dambeeyay ee dhintay ayaa aniga murugo igu reebay. Qof kasta oo daawaday reer Soomaaliyeena murugo ayuu laabtiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisaba ku reebay. That's way ay qof kasta oo arkaa uu uga murugoonayo ugana jirdhicoonaya. Inanka yar isagoo markii waa gaadhaa lagu baxsaday sawiradiisa caalamka oo dhan baa daawaday. Gaadhiga markuu lagu baxsaday guri buu qaraacay. Gurigii uu qaraacay markuu hortaagna ayaa xabada ku dhacday. Meydkiisi baa la qaatay. Maalintii dambe ayaa lagu riday, lagu soo riday ee dhaqtarka weyn la keenay. Waxa weeye dee gaboodfal intaa la eg xukuumadda dadkeedii inay ku samaysaa runtii wax la qaadan kara maaha. Waxaanu leenahay dee xukuumaddu wixii dhacay way dhaceen. Inay ka waantoogdo inay dadkeeda tacaddi intaa la eg u geysataa waa ayaan dar. Kursigana in of the day imisaynu garanaynaa oo madaxweynayaal dictatorisa oo dalka soo maray oo la waayey meelay taan iyo cidhib dhigeen. Run ahaanta waxaan leeyahay anigu madaxweyne Muuse Biixi ha joojiyo maaragtay, waayo xeerka booliska waxa ku qoran madaxweynuhu waxa weeye waa taliya ciidanka. Xeerka booliska ku taala markaa waxaad arkaysaa dee waxaa la sameynaya ee dhacay dee xukuumaddu inay ilaa xadkaas socotaa ya iyadoo waddo kasta u mari karta hadday dee rabto inay maaragtay doorashooyinkii way ku tala gashay inay dib u dhigto u mari karta inay u marto inay dad noolaysa wax qurux badan maaha, wax la aqbali karana maaha. In of the dayna waa la iskula xisaabtami doona. Soomaaliland intii ay jirtay anu maan arag dowladdii siyaad baxana aan yaraado, laakiin waan garanayaa wixii dhacayay oo dhan si fiican baan u garanayaa. Maanta inagoon ictiraaf helin wixii aynu ka dagaalanay inaynu waddadeedii tubteedii cagta saarnaa, dee reer Soomaaliland miyay idinla qurux badan tahay? Haddaad daawanaysaana oo aad aragtaan mucaaradkii iyo xukuumaddii oo meesha ugu qadhaadheed isla maraya haddaad daawanaysaan reer Soomaaliland ya dee waxaad ku jirtaan u daawanaya waa dalkaagii ayaad ku jirtaa. Hadduu madaxweynuhu erga diido, hadduu madaxweynuhu doorasho diido, hadduu madaxweynuhu dee waa shaqs, madaxweynuhu waa hal qof. Golayaal baa jira. Golayaasha hadduu isagu diido oo amarkooda dhegaysan waayo dee golayaashu way garanayaan waxa ay samayn karaan iyaga u taala. Soomaaliland uma baahna waddadan ay maanta ku jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan dadkii ku dhaawacmay oo dhan inuu Ilaahay si maaragtay Ilaahay u booga dhayo, Ilaahay inuu nabarradoodana maaragtay uga dhigo nabar xaq darro oo ku dhacay. Waxaan baa qudiraya oon u soo jeedinayaa Soomaaliland ta ay maanta ku socoto haddii lagu sii daawado oo loo haysto inaan waxba ka dhici karin dee waynu garanaynaa dalkii la odhan jiray Soomaaliya siduu u burburay waynu garanaynaa. Hubna maynu haysan markaynu dagaalamayn, qoryana maynu haysan markaynu dagaalamayn Soomaaliland haddaynu nahay. Ma aha qasab in hubka xukuumadda inay hubkeeda iyo ciidamada Soomaaliland loogu talagalay dalka inay difaacaan, inay shacabkeeda ku cabriso wax diyaaran wax qurux badan ma aha, wax loo baahan yahayna maaha. Waxaan leeyahay xukuumadda ha ka waantoogdo dadkan ay shacabka ah ee markuu mudaharaado codkooda si salmiya u soo bandhigaya fikirkooda aaraahdooda. Shalay bay ahayd inuu Muuse Biixi isagoo mucaarad ah inuu ra'yigiisa cabirayo. Shalay bay ahayd dee cid ku ceebsanaysa ma jir. Intaa la soo maray wuu soo maray, laakiin ilaa xadka dad la laayo ee ugu badan jeelasha inta ku jira ayaa ka daran rag iyo dumarba, hablo iyo wiilalba. Maanta jeelashii Soomaaliland bay ka buuxa.
هدي آنو نهاي حقوق الإنسان كون عمبارينين حسب قوتني هدي آنو نهاي حقوق الإنسان كحسب قوتني كون عمبارينين منا قادن كرنو إلا حد كاوحي كسي دنبي دي مدحوينو هدو كوان توبي واي دي قدوت شعبا خد عيا موحو ربا مدحوينو إنو ددك وضك عيو داد باتشرا آن سياسة دكو تشري داد باتشرا داد بيسان اسمان واحد تشرا داد محيطي وحيالك على فربضان أو سوميان لان قفصادا أو كشاقستا أي تشرا أو سياسيين بقى حين دي مركي بحاشو السعوتو دي قفل بقرقي سيقو قليسا سوميان لان اي حداد واح قرد كينيو واي أرقينو كهدلو ويدان واحد دعيا وقفل بقو كم قورتي أو هايستاين حسبيادا معارد كليا لدونيو لما دونيو لكن دل كاني مدحوينها ما أنت جوجا بدوني أنا بقر نقط مدحوين بقر كوس صورة جلميس بقر تويو هنا يكسر صورة جشود دت خير سومالي لاندي كيشو كتشرو وامد الصورة جلي من هي ليس مدحوين يا شيء كله دور شوي كوي قبتين شرعي كوس الله أبو دور شدة قبو دبعت هذا دل كسر أنت جوتشي وشي خورة أرد عينا دمانتو شادي سارنجي هدي دمشة دعينا حكومة دا كمسؤولة حيرك بورسك يكون قرنتي أسكاري كستا أما قف كستا عيدا نحدي أو عيد وحب كستا حبدي كل عضو دي حكومة دا كمسؤولة إما كنا واحد أركيا يدو خميستي أي جريدا ندعى ذي أضد كل اللي عي إلى ما أنت إلا يتلاك ديه كتيران ميتك أو حكومة دو أي نوليتو ولي أي سعدان إن قادته وحيد دم يفل ما يشك دعى يديك ورورجيس هلا كورورجي لما وحي تعدي يدك لوجستي أديك أي حقوقي توجه أدام مدحوينية أدا كم مسؤولة إذا ما ذا نوح الله يحي وردت كينا هلايننا دت كينا هلايننا قف الله قف غير سومي على لنا أدت كاسمي الك جي أهل يقرابه يحت إذا وقت الأسبوع وردت كسيد أحمق إني ما ذا هود لينتي هدي الله يدين يراده مدحوينه ديقل وعاتر ذو أنجليا أدوك أسكري بعد توم شركة قالت إن دوالة قرنية شركة قالت دوح كود ليس ديكو قالني سي بعديك لفت كذا سويدي واحد ترى ده ما بقول دولار بان قاطع مشاعر قاطعي ما ديك بان خو كلا مايا دوان سكيك تجيه هكو قالين ديك واحد ديك لو قالنا أنا ما قبل وقدام بنت وحلاه يا حي حسبي هذا معارض كودات كوب بقنا يا حبد لي خرج قفل حرام من ما إلا أي دار شو ذلك لقى قبنيه مدهر الدودي السلم جاها أي كل واقين خرنا ووش أجن يمكن هو يوضعها حكومتنا وحلاها هكوان تودو جبود فلك أحمق لماذا إن حرس تغضى هتشوش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ما أنت أنا جو أحقي حقوق الإنسان ك حسبي قوة داني مروى مريم حميد.